waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa warsad fani media. Fadlan subscribe ino saar janaalka Afro Gambareer si muuqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan jilaaga ama labada jilaa ee caanka ah shirkadda Bollywoodka, Ranbir iyo Aaliya Bhatt, oo arooska xafladda arooskooda diyaarinteeda ay bilaabatay dhowaana la filayo in uu dhaco. Ranbir Kapoor iyo Aaliya Bhatt waxay yihiin laba shaqsi oo Bollywoodka si weyn looga yaqaanay muddooyinkii u dambeeyey in ay isjecel yihiin. Taageerayaashooda ayaa si aad ugu faraxsan in labadan qof ay wacad kala galaan ama ubaxa ay isdhaafsadaan si arooskooda uu dhaco. hase ahaatee, ilaa waqti xaadirkan si rasmi ah looma caddeynin reer Bhatt dhankooda iyo reer Kapoor labaduba in si wada jir ah ay u wada iman doonaan kana fariisan doonaan diyaarinta guurkooda. hase ahaatee, wararkii u dambeeyey ee warbaahinta gudaha ay si weyn u tabinayeen waa waddanka India. waxay sheegayaan in sawiraan la helay ay muujinayso bilaabashada xafladda arooskooda ama qabanqaabada xafladdii arooska Aaliya Bhatt iyo Ranbir Kapoor. habeenimadii u dambeysay waxaa isqabsaday sawiraan laga soo qaaday hooyada Ranbir Kapoor, Neetu Kapoor, iyo walaashiisa Reddima Kapoor. dhinaca kale, dad kale oo caan ah oo isla qoyska markaasi ka tirsan oo iyaguna garab istaagay si xafladdaasi diyaarinteeda ay u bilaabato waana diyaarintii ugu cajiibka badneed sida la soo warinayo. Neetu iyo Reddima Kapoor sahni iyo gabadha inta badan waxa ay iyagu haatan isla joogaan Manish Malhotra gurigiisa, waxaana halkaasi lagu wadaa in ay ka soo baxdo maadaama Manish uu yahay nin nashqadeeya dhinaca marka maryaha arooska. haddaba kamarbaanada gudaha waddanka India ee warbaahinta u shaqeeya ayaa waxay soo qabteen qoyska reer Kapoor muuqaalo xitaa waa ay ku jireen, taasoo ku aadan xafladda arooska inay diyaarinayaan xilli ay joogaan guriga ninkaasi isagu u nashqadeeya jilayaasha caanka ee Bollywoodka maryaha ay ku aqalgalayaan waa Ranbir Kapoor iyo Aaliya Bhatt arooskooda. si kastaba, qoyska reer Kapoor ayaa haatan waxay waqti ku bixiyeen inay booqdaan Manish Malhotra, waxaana laga yaabaa halkaasi maadaama saaxiibtinimo weyn ay ka dhexayso in ayba ka socotaba maryihii arooska uu ku dhici lahaa. waa horumarka dib loo noqdo taariikhda Ranbir. waxa uu marar badan uu ka hadlay xafladda arooskiisa Aaliya Bhatt, isagoo sheegay haddii bandemiga ama xanuunka coronaviruska uu culayska ka dulqaado in laga yaabo guurkooda inuu dhaco. Rajiv Masanda ayaa sidoo kale sheegay in ay mar uun marka uu ka qaadmi doono coronavirus noloshoodana ay badbaadi doonto. sidaas darteed, haddii taa ay dhacdo, waxaan rabnaa in aanu nolosha guul ku gaarno. intii lagu guda jiray sanadka cusub, waxaa jiray safar ay wada galeen qoyska xilli ay ku tageen gobolka Rajasthan. safarkaasi waxa uu ahaa mid markaasi horinayay in ay dhacayso xafladda faraantigeliska. halkan waa sawiradii iyo muuqaalkii markaasi Ranbir iyo Aaliya arooskooda oo aad arkaysaan in haatan dad badan ay markaa diyaarintooda ku howlan yihiin, sida hooyadiisa iyo gabadha markaa isaga la dhashay. aragtidaada qaybaha hoose ee komitiga ayaad nagula wadaagi karaysaan, bal sidaad u aragto qabanqaabada xafladda arooska ee Aaliya Bhatt iyo Ranbir Kapoor. sidoo kale waxaa lagu xamalayaa maadaama Faaruun Dhawan uu isagu dhigtay arooskiisa in markaa Ranbir qudhiisana imika uu soo dedejinayo qaabkii arooskiisa markaa uu ku dhici lahaa maadaama saaxiibkiiba uu aroostay.